waxaan idiin sheegayaa dadka soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaanaa xildhibaan okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. ilaahay barada jecel qofba tiisu muqaadla soo ma sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anigu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna dad badan baan ku kala dhibanay, asxaab badan baan ku waayay. Yaa laakiin de qof iyo laba iyo saddex iyo toban iyo boqol nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsami oo socodka maaliyadeed anigu waan iska leexiyey. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqalad u keenaya ee miisaaniyadda taabanaya, yaa waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Marka dee un qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas marka taasina halkaas ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax bannaanan doonaan ay hub oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono anigu. Laakiin mabsuud waxaan ku hayaa maaliyadda iyo arrimaheeda wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna ilaahay wuxuu ogyahay dhinaca baan iskaga dhigay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.